Kevin De Bruyne iyo Thibaut Courtois laba ciyaaryahan isku qaran ah kana mid ah laacibinta hoggaanku ah xulkooda marna ay wada yeelatay lahaanshiyooda naadiga Chelsea hayeeshay ay dhex martay sheeko inta ka dheer maxaa u qarsan labada laacib yaasa ahaa hoggaamiyihii ama aktarka sheekada dhacday inkastoo dhacdadan oo kale kubadda cagta aysan ku cusbeen haddana waa ay ka hadal yaraatay qisooyinkii la midka ahaa ee kala qabsaday xidigo isku qaran ama isku koox ahaa sanadku waa 2012 mid waxa uu ku sugan yahay waddanka England isaga oo ka mid ah naadigii Chelsea waa De Bruyne halka doorka kale ee sheekada nin kale ee Thibaut Courtois uu ama ku joogo Madrid qaasatan Atletico Madrid waa halka ay inooga bilaaban doonto la wareegitaanka jacaylka Kevin De Bruyne. Carolina Lanchan waa atariishada dhacdada mar ay ka hadlaysana waxa ay ka tiri 2012 waxa uu ii sheegay Kevin in uu xiriir la yeesho saaxiibadaydii igu dhaweed waxaan siiyey doorasho aniga ama ayada waxaan diyaar u ahaa in aan siiyo fursad kale balse xiriirkeena marnaba ma noqon mid sidiisii hore ah. Carolin waxay isku arkeen magaalada Madrid iyada oo safar ku timid Thibaut Courtois welina qabta qalbijabkii ay kala kulantay gacaliyaheedii halka ay rabtana kaga soo bixi waayey. Fursad ay u aragtay qalbidayad ayuu u muujiyey Thibaut isaguna xaggiisa waxa uu baadi doon u ahaa naftiisa qofkii uu ku lamaanin lahaa. Waxaan wada qaadanay wada sheekaysi waxa uu ii sameeyey cunno waxaan ka helay daryeel aan horay u arkin xitaa 3 sannadood ee aan wada soconnay Kevin waxa uu si fudud ku hantay qalbiga gabadhii dhaawaca jacaylka la liidatay hase yeeshee waxa uu waagu ku baryay Kevin isagoo islahaa sahal kuma waayi doontid Carolina waxaase soo laba kacleeyey jacaylkii uu u qabay maxaa safara ugu jiro waxaase isweydiin mudan daawade ma qiyaano Thibaut ka timid mise dayacaad uu sameeyey Kevin De Bruyne oo dab ku shiday qalbigiisii jacaylkii iyo waayitaankii ku soo laba kacleeyey ee Carolina labada xidig ayaa milkiiliyadoodu ay wada lahayd naadiga Chelsea markay dhacaysay sheekadaas walow aysan garoon u wada gelin waxaase gaabis ku yimid xiriirkooda dhanka qaranka muddo kadib Kevin De Bruyne oo go'aan deganaani ay ku jirto ka qaatay sheekada isaga iyo saaxiibkiis keentay in la xaliyo soona hagaago xiriirkoodii iyaga oona si wada jir ah u matalay kulamo kala duwan oo heer caalami ah xulkooda qarankana ka mid ahaa xidigihii ugu muhiimsanaa ee koobkii adduunka hadda u dambeeyey 2018 ka dhacay raashka ku matalayay daawada adigu maxay kula tahay sheekadan dhex martay Kevin De Bruyne iyo sidoo kale xidiga kale lagu magacaabo Thibaut Courtois mase jeclaan lahayd dhacdooyinkani oo kale in aan soo gudbino